waa caado iyo dhaqan aan wanaagsanayn oo Soomaaliya caadi ka noqday masuq maasuqa. Halkan waa xarunta dadligista gobolka Banaadir, waa goob maalin kasta ee boqolaal Soomaali ah oo qaarkood ka yimaada gobolada dalka ay ka qaataan warqada dhalashada. Arinta xusida mudan ayaa ah in shaqaalaha halkan ka howlgala ay dadka ka qaataan lacag dheeraada si qofku uu warqada ugu helo wax aan ka badnayn saacad, taas oo ka duwan waqtiga sharciga ah. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadkii loo adeegay oo faraqa hoostiisa lacag ka dusiyay, kuwaas oo lagu dhiirigeliyay waliba in lacagtaas fududeynta ahay bixiyaan. Saako dhana joognay, hadda lacagaan xitaa la iga qaaday saako dheeri ah oo 15 doolar qaaday, waa ka dheer la iga qaaday. Marka 5 doolar iyo waxa la yiri dhiib iyo wax afgarad ah. Haa, hadda taa wax yar aan suuq rabaa, 15 daq camal aan suuq rabaa duulaha. Meeqa lacag ayaa bixisay markii laga soo tago 15 doolar dhalashada lagu sameeyay? Waxaan baxshaaday ugu yaraan 22 ilaa 20 ayaan meelaha baxshay. Adigu waa wax dhan way isla socdaan, waa wax meesha ka shaqeeya dhan shaqaalaha wax isfahansan waa isla ogihiin, waana isla socdaan marka dad isku baaqo waay. Marka qofka ku dhahaya intaan soo bixin baxdaa, nin waa kula hadlo marka aan ku buubsiyo Soomaalida laga dhameeyo. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaan oo qaatay wax laga qabto, dadka la bahdilin aan waxyaalaha duruuf korkooda aan la saarin, dhihi lahaa waxyaalaha badan laga qabto. Halkan lama ilaaliyo kala horreynta dadka, safka dadku ku jiraana waxaa ka saari kara. Adiga oo bixiya lacag fududeyna, waayeelka iyo caruurta oo safka ku jira ayaana loo adeega dad aan basaf arag. Meesha waa xaqiiq jumsumaas oo dhibaato ku jira. Soo xaqiiqin qeylo. Marka dad badan meesha waxa oo feel loo gelinayaa, waxa dhiibtidna. Haddaa dad aan feelkaas gelisaa dhiibkaas, haddii kale waxaa lagu leeyahay dad oo meesha ka shaqeeya oo qarsoodiya lagu leeyahay, waxaa la dhiibo. Marka waa lagu boosiinaa marka. Maasha Allah, intaas aan. Adiga saaki ma qasaa meesha tii? Saak meesha caymi hal saac caymi waxaa la qaaday 10 doolar oo dheeraada iyo 15 doolar meesha. May maasha Allah, hadda waa sugaya insha Allah, wax yar ka bacdi soo baxaysa. Idaacadda Kulmiye waxay xaqiijisay in dad aan imaanin xaruntan loogu adeego si musuq maasuqa, waxaana dadka loo saaraa caddeynta warqada suul aanay iyagu lahayn, taas oo xitaa khatar ku ah amniga oo dad badan oo aan la hubin waxa ay yihiin loogu adeego. Waxaan la xiriirnay madaxda maamulka gobolka Banaadir si aan arintan wax uga weydiino, hase ahaatee ma haleelin, waxaanan diyaar u nahay waqti kasta ay go'aansadaan inay arintan ka hadlaan. Hay'ad kasta oo bixisa adeeg dawli ah Soomaaliya waxaa caadi ka ah in dadka laga qaado lacago laaluusha ama fududeyna si adeeggaas ay xaqa ugu lahaayeen looga bedesho.